mudanayaasha golaha gurtida Soomaaliland ayaa saaka loo qaybiyay xeerka xuquuqda caruurta. Fadhigii saaka ee golaha gurtida Soomaaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Madanay Saleeban Maxamuud Aadan ayaa markii mudanayaasha loo qaybiyay xeerka xuquuqda caruurta, gudoomiyuhu waxa uu mudanayaashaasi ku wargeliyay in meerinta birita ay la maqnaadaan, soo akhriyaan, isla markaana ay soo lafaguraan. Waxaa xeerkan doodiisa in si toosa loo gudagalo loo ballan maalinta Isniinta haddii Allaha awood leh qadaro. Waayahay xildhibaano sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay maalin baa lala maqnaanaya. Xeerka hadda laydii qaabshay berritaa la maqnaanaysaan iyo maanta Isniinta baynu ka doodaynaa. Haddii Alla yidhaaho Isniintaynu ka doodaynaa maanta intaa inoo ahaato shirkina waa xidhan.